soo dhawaada mar kale iyo faranki iyo waxaan ku jirnaa wajiga xaaladiisa anti acne lotion wuxuu u fiican yahay wajiga nabraha u fiican yahay ma hadaa maqasho anti acne waxaa la yidhaahdaa nabraha ama ha weynaadaan ama ha yaraadaan intay cusub yihiin ee isku taagtaagan yihiin aad marinaysaa waxaa ku dhaqanayda ku dhaqanay waa nadiifine bacdi waxaa marinaysaa kareemka oo kusixi kartaa kusoo toosi kartaa wax dhibaato uu kuu keenaya ma jiro haddaa haysato meel qaboojiyaha gashanaysaa wejiga mar walba guduudka haaraha madooga leh mar walba shay qaboo u fiican inaad marsato biyo ha ahaato kareen ha ahaato wax alla waxaa wejigeeda ku xalli laheyd qaboo inaad ka dhigato xataa ku shilin baraf soo bado biyahaas ugu dhex rilo marso useexo kusoo toos kusoo dhawo waxaad ka helaysaa sacdii cosmeticis ee bakaaro qaybtaa daawada dhabarkeeda ayaad nagala soo xiriiri kartaa lambarada aan kugu soo qori doono kusoo dhawaada wax kasta waad ka helaysaan shaqaala daacada alaab nuxurle alaab naturala alaab kimika wax alla waxaa rabto xataa alaabtii dhakhaatiirta kuraayan waa idinheyna iyadoo lacag gaar lan kaga rabin kusoo dhawaada waxaad ka helaysaa sacdii cosmeticis ee bakaaro qaybtaa daawada dhabarkeeda ayaad nagala soo xiriiri kartaa lambarada aan kugu soo qori doono kusoo dhawaada wax kasta waad ka helaysaan shaqaala daacada alaab nuxurle alaab naturala alaab kimika wax alla waxaa rabto xataa alaabtii dhakhaatiirta kuraayan waa idinheyna iyadoo lacag gaar lan kaga rabin kusoo dhawaada bismillahi raxmaan raxiim maanta waxaan rabnaa inaan kan hool ka qabano maadaama uu cusub yahay waxaan rabnaa inaan asxaabta ka dabageyno kareenkan waa kareen lotion ah oo loogu talagalay maqaarka kareemada bilaamicindarada ee laga badiyey ee baaba-ay ee xasaasiyadda iyo sheeghaaraha iyo foolxumada u sameeyey ayaad kaga bogsan kartaa kareenkan marka aad isticmaalayso waxaad ku darsanaysaa seramkaas seramka iyo kareemka markaa isku qasato oo cabbaan jirkaada ku jiro saabuuntaas iskaga dhaqaysaa waa islahaynaa soo maa saddexdaas waa jirka weli saddexdaana ku jirnaa qaybtoodii kale tanna waa facka haaraha leh facka guduudka leh facka daawada dilatay inta badan gabdheena kareemkay ku seexdaan kareemada laguma seexdo waad isku darsanaysaa gacantaada ku qasanaysaa waa marsanaysaa kan qof aan haar lahayn ma facka haaraha leh boomaatadaas iyo kareemkeeda isku darsanaysaa markaa labadooda gacantaa ku qasanaysaa waa marsanaysaa markaa rabta inaad iska dhaqdane biyo iyo saabuuntaasa kaga dhaqanaysaa haddaa rabto seramkii wax yaraata isku siisanaysaa kulli adiga waa sidkaa iswato gabdhaha jirkooda jecel oo isnadiifinaayo oon rabin inay waxyaaba kimikaa ka raystaan waxaan rabnaa inay alaabtaas nala soo arkaan ani waa marsaday waan ku qurxoonaaday waan ka raystay waxyaabihii i dhibaateyn jiray run ahaantii alaabtan hadday muqdisho ka go-do meel kasta waan ka dalbanaa gudha haddana waxaa ugu imaanaysin saadiga cosmeticis kamaal cadde ayaa inoo haayo